waxa weeyaan hiidankii buurta ku jiray gelinkii hore ee maanta way soo dhawaadeen dadkii magaalada godo weyn runtii maatidii ka maatay baxdo areeraha looga qaxo ciidanka RRUD halka degay inuu magaalada ka durko oo cabasho lagaga cabanayo xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ayay ka cabanayaan buurtana ay ka galeen haddii aad baa buurta loo xoojinayaa habeeniyo maalinba buurta waa la gelayaa dan walba waa laga gelayaa taas iyadu war ma laho buurta intaa waa la gelayaa si loo galaba ciidan un baa noo yimiye mas-uuliyiinta xukuumadda ka socota ma hayno oo halkaa dee ay xabadi ka qaraxdana inay fido oo dhul badan ay saamaysana waa laga cabsi qabaa ciidankaa buurta ku jira ee jabhadaabaa soo galay daawadayaal waxaa khadka telefoonka ku jira odey xariir jaamac yasir oo ku sugan degmada goodo weyn ee gobolka saaxil odey xariir jaamac yasir haddii aad maqlayso kusoo dhowo saab t v bal waxaad warbixin guudi ka siisaa xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka gacan libaax iyo deegaanka kale goodo weyn. Horta marka hore waa dhowahay, waa mahadsan tihiin. Buurta sidaa ogtihiin ciidama ayaa galay jabhadaa, ciidamada jabhadihii marsada gacan libaax iyo dalxiiska iyo dusha ayay ku sugnaayeen. Si kasta xaalaha ahaatee, waxaa ka warqabtaan maalintii shalayto oo ay bishu 26 ahayd ayaa qolo saraakiil ahoo xagga Hargeysa ka timi magaalada godo weyn ay joogeen yimaadeen. Qoladaasu way ka war heshay, way ku soo duushay ilaa 7-8 nin oo saraakiila 2 baabuur wata. Way qabteen, way qaadeen, buurtay geeyeen. Isla markaa ay buurta geynayaan anagu waan wada joognaa oo ay lasoo weeraray seerkaa meesha duca iyo shir ku lahaa. Ducada ayaa xidhmaysay. Isla markaa waxaa nala joogad oo kale 2 xildhibaan oo golaha sharci dejinta ama baarlamaanka, oo Xasan Ogaal iyo Cabdi Fuguura. Intaasoo markay dhacday weerarkaasu dhacay, waxaa la qaatay nimankaa saraakiisha. 2 baabuur oo ay wateenna waa lagu afduubay. Buurta ayaa galay, 2 xildhibaan way ka daba tageen. 2 xildhibaan markii ay ka daba tageen, adigu waxay ku guuleysteen inay nimanki u soo daayaan meesha. Dilla afduuba kaa kama dhicin, dhaawacna kama dhicin. Intaasoo intaa markaa ay dhacday, waagii saaka ciidana RRUD oo ina Axmed Tiir wato oo Hargeysa ka yimi oo 13 baabuura 2 baabuur oo Jayruse Xamuula iyo 11 baabuur oo baa noo yimi oo yaryar oo ciidanku wato. Magaalada godo weyn galbeedkeeda baraagaha ayay degeen. Nimankusadeed halkaa waxay yidhaahdeen, annagu halkan aanu deganaanaynaa, cidna ku duuli mayno, haddii dila nagu soo duulana waa isdifaacaynaa, laakiin annagu cidna ku duuli mayno, halkan baanu deganaanaynaa. Waa magaalada godo weyn galbeedkeeda oo ku dhowode baraagaha. Dhinaca kale way kasoo yar dhawaadeen xaggii maxay ahaydee haggii buurta way kasoo dhawaadeen. Haddii aan kaaya dhex galo oday xariir, waa iyo ciddaas kasoo dhawaatay halkay joogtay? Waxa weeyaan ciidankii buurta ku jiray ee markii hore galay ee buurta galay markay nimankan maqleen qoladan RRUD ee Axmed Tiir wata markii ay maqleen gelinkii hore ee maanta way soo dhawaadeen waddada qaxweynay soo galeen halkan irgixin meel la yidhaahdo halka buurta laga galee buurta xaggaas ka soo galeen dub bay u noqdeen. Arrintaasoo sababtay in dadkii magaalada godo weyn runtii maatidii ka maatay baxdo areeraha looga qaxo si cabsi looga qabo labadan ciidan inay meesha isku haleelaan. Waxoogaa dadkii uu ka baxdo hareeruhu uga baxay, dadkii in badan baanu dejinay, waxna waa joogaan, waxna waa ka baxeen. Labadaa ciidan labadaa meelood bay kala joogaan. Annaguna degaanka iyagiiyaan oo goda jooga, marna ciidankaasaanu ama u tegaynaa ama la hadlaynaa, marna kuwanaanu dee la joognaa la deganahayda. Waxaan baanu xaawinaynaa sidaan Ilaahay haynaga haya isku dhac u iman. Halkaasay xaaladi maraysaa cid weli nooga timi xukuumadda
وأرهمها لبضع قرية صرف اللي يدح لحادثة ومسؤولين أما هالنقطة لغن أما هالنقطة حكومة ما هي إنه مركان ليه عيدا نبا لو يمية مسؤولين حكومة كسعطة ما هي إنه لغن كسوماني لا وحكا سعودان ما هي إنه لبضع عيدا نوي صمهوغدان وصرف الديان سيدي خير لي راه هير وافقيو كل واحد نقصنا إن قالوا أنو قد جان خلنا هاي حبدي حل ماها وهي حل جري لها سومال الله نقدر هي وحجر الدبدي عدي قصيسين يسقط ما نقط ما ضو أنا قلت ما تقول هذا سك واحد تري قل هذا أرى اليودا حكومة كتب حق كصادق حي له دين أنا قل هل خاكب حماي إنه كوي كلنا هل خاصي صوف الليان لما وريه يسموه ده آمن ملها انت أصاره ورهني ان ويهي هل خا ما انت الدبكة قرحنا و هل خا دي حبا دي كقرحنا انا يتفيدو او نور بدانا يسامة يسارة والله يعب سنقبا باولين عدي عارين تا دي قصو يسو انا هاوشان هدي لغا سو غيب جيل خعدي يما خرطا تمادو يسيدا الله خردي غانا وينو الكي دونا سيدا خير للايهان وافاكيو وذا حالي جامع ان واحد كرتا ورشي غايا ان داسك ديغان كايا اذا مدى هل كايمي وصوك لدعك علي خلافي ارين داس مي كرتا خلاف خاصو خلاف كلمة ها خلاف خاص شاكي باردعي شاكي غاسو اه اذا كانو مركو هل كان صوك غالوي ويمادو ان يكوي كلمة دي ويوم مغضانو شاكي غاسو كرا ديغان كوحو عطسان اياه إذن خا أراريو ده هل كدقي إنو مغالا ده كدركو وده ده كبخو وما ده للك جاب او بلالي يمال كير فوق ماتي ده يدقان خا يده خلقا خلقالا يرنح بحو وقيس لوغا بحاين تاوي عصريان وانوش يقني وحييني دونا نموي ila khilaafku waxa weeyaan in culayska laga yadhax qaado maatida iyo magaalada gudaheeda waana uu sheegnay taliyaha dadkan atri waxay ka qalxeen deegaanka Goodaween xagee ayay aadeen dadka deegaanka Goodaween taayir alaab gubtay miyaayee cabsida uga baxay ha maatida afarta koole magaalada uga baxday dhan qoro uga may bixin dhan walba uga baxday oo waliba halku islaaha gabood iyo deegaan baad ka helaysaa buu baxo areeraha warar kale ayaa sheegaya in wadadii dhinaca galbeedka uga baxaysay magaalada in ay xiran tahay arinta wax warayada ma ka haysan wadadaas oo galbeedka lama hay waa wadada Dehargeysiga Goodaween isku xidha meelaha alqadaaba ay leedahay alqada gelinkii hore ciidanka buurta ku jira ee jabhadaaba soo galay laakiin gelin dambeedka dib uga baxeen inta aan ognahay hadaan ilaaha wax ku soo noqon waxaad ii sheegtay in aad u tagteen labada dhinac ee ciidamada iyo nimanka buurta ku jira dadka jabhada ee buurta jooga waxaanay ka cadeysan yihiin ee buurta galiye muxuu yahay maadaama uu Alla kulantay arintaas waa arin in badan jiitantay oo cabasho lagaga cabanayo xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ayay ka cabanayaan buurtana ay ka galeen deegaamaysii iyo qabiil waxba kama qabaan xukuumadda wax ka tirsanayaan Muuse Biixi kow ka yahu hoggaamiyo iyo Saleem iyo wixii la halmaalay ee hoggaamiya dowladda ayay ka cabanayaan ay halkan ka galeen idinku deegaan ahaan arintan ma rabtaan inaa wax dhexdhexaadina ka sameeyaan oo xukuumadda iyo isku soo jeedaan iyo dadkan buuraha galay xukuumaddu inay leedahay aqli bay leedahay cilmi bay leedahay hadii xukuumad iyo shicib wax laga qabanayo diyaar baan u nahay khilaafka in wax la qaraar laga gaaro la baqtiyo diyaar baan u nahay annaguna ku wargelin maynay de waabay arkaane haday wax ka qabanayaan xukuumad iyo shicib maanta de wax qarsoon ma jiraan intan aad deegaanka joogteen ma jirtaan dad kale oo xagga buuraha u socda oo arinta xoojinaya hadii aad baa buurta loo xoojinaya habeen iyo maalinba buurta waa la gelayaa dan walba waa laga gelayaa taasiyadu war ma laho buurta intaa waa la gelayaa si loo galaba waa yahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi waa oday xariir jaamac Yasir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Soomaaliland kuna sugan degmada Goodaween ee gobolka Saaxil oo u waramayay telefishinka Saab mahadsanid xariir